السلام عليكم صاحبي الله بين هناك سن ملك الدنيا دك جبتان بل صاحبي الكسر ولا عوي عيارها وحسو غدا دون اخبارات كود دنبيه كمال داري ويكو جيران ورك عيارها تواد كود عيا مانشستر سيتي في اس نيوكاسل روح كشيغي دونو سيتي خوغا يس دهيسا ور ما هيس لان دحيان مبلايدو كود عدي نيوكاسل وحنو ايغي دون اخبارات كود دنبيه تضبات كان يو عويان arimaha kale ibsiga kooxda Chelsea iyo waxaan weegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Barcelona iyo koobka weynaha cilaha suufadhiyan iyo waxaan weegi doonaa arimaha Liverpool Saudi oo ay ku kacday oo Cristiano Ronaldo iyo Benzema lagu kac laga baqaya oo la soo tuuriyay iyagoo dhan iyo Cali Saudi laga soo saaro iyo akhbaarad kale oo ay ku jiraan ciyaaraha dhacaya saaxiib la xamdo subscribe kana saar boo channel ka su'aal ku jiray share iyo like tan iskeed dirna saaxiib kale ciyaaro jacal barnaamijka inuu gaarsiina والسلام يا صاحبي الملك سندك شكتان بالعياري بني جدنا انت البرنامج كانوا جدو كرينا انو دعين ولا لا هنا انو بلاهي دبتك دور قادو ونا غرغار الهي امدينا دباتي سنه الصوماليات ملك سيدني دك جوغان واكا واي هي بالعياري بان ايي دونا ايو وحيبه او واوين تضبات كان مان سيتي نيوكاسل بهين دبل عياري دونتا كلي مان سيتي وان سكنا حالا تو برو كيرهدو كلي مان سيتي لانتيس وحويان wa tan markuu dhaawacmay 8 ciyaar uu ka maqnaa 7 ciyaar bay badiyeen hal bareej bay galeen 20 gol bay dhaliyeen kulankii xitaa 3 gol bay dhalinayeen waan isbuna De Bruyne hadii 7aadkan isagana ma taqaana lagu soo bilaabi doono ciyaarta falqayaash waxay leeyihiin hadii De Bruyne uu Man City u soo laabto 7aadkan waliba Newcastle ay garaacaan waxay leeyihiin Man City marka uu De Bruyne u wada in aqoob horyaalkii 4aad isku xiga oo la qaado bani kamaan loo caaw ku caawiyay 17 daqiiqo markuu ciyaaray kubadaba ku jiray garoonka duugu caawiyay goolkiisa walaw ninkan June soo socdo 16 sano jir noqonayo xoga weylmo ugu soo haysana waa leerti laakiin Manchester kulmada ku soo foodla sida Liverpool iyo Arsenal ku soo socda uu ka caawiyay sidii sanad kale soo dhaafay goolashiisa iyo guuli iyo caawinadiisa Man City kulmo badan ku baxsadeen marka waxa leeyahay maanshaha ninkaasna todobaadkan hadii lagu soo bilaabo ciyaarta warba waxay leeyna badal laga keenin doonaa halan qudhiisu tababarka waa ka muuqanaya isagana wixii laga yiraahdo runtii marka kolay xilligan hadlaya dawladda Guardiola shirkiis jiraayd maanta dhan refresh baan ku hayaa bahalka wali adigu ma soo fariisan marka kolay wixii uu ka yiraahdo labada nin waan arki doonaa hadii uu yiraahdo waan ciyaarsiinayaa cida iyo waka haduu yiraahdo De Bruyne ku soo bilaabaya waan sugnaa yaa haduu yiraahdo halan taas ka waan ciyaarsiinayaa maalin soo dhawayri halan uu iman doonaa kadib ciyaarta Newcastle kadib uu yiraahdo wakayo beeb ayaa goor uu soo fariistay markaan barnaamijkii duubay kadib baan arkayaayo bal waan ku sii daba dareyaa Real Madrid waxa laga yaabaa inay midaas sugayeenay waxa uu ka hadlay arka Grealish waxa uu sheegay inuu yara yaa xanuunsan yahay yani dhaawac ma aha balse Regina wali inuu soo laabto yani uu soo laabto uu yani kaas duuko abjo booskiisa kolban isleeyahayba halan buu ka hadlay wuxuu todobaadkan noo ciyaaray uu maqnaanaya Silvan wuxuu John Stones yaa Suarez De Bruyne De Bruyne wuxuu waa arkay wuri todobaad shalay wanaag buu dareemayay marka waxa asaga buu kama taagna marka wuxuu tilmaamay tababaruhu marka Kevin De Bruyne Janis uu haysto ciyaarta haddaan ku soo bilaabo inuu ciyaarta ciyaaray ama inuu ku soo bilaabay inuu ku soo bilaabay buu sheegay mooyaane yuuna sheegay mooyaane laakiin inuu ku fiin ciyaari laakiin halan wuu seegaya laakiin Newcastle ba war xun u soo baxay inaan shan idin dhahay oo arkay xoog badnaaba idin sugayay Joelinton baa lahaa xoog weynii waa ka dhaawacmay kaas macnaa mihnadu waa adaama tarar ma arki jirtay xoog weynad oo ciyaar jiray Wolves iyo dad la daray saas amal waa Julian dadkan oo sidaas sanaya Julian tin baa ka dhaawacan baa lay kuwa ka oo lix bilood oo lix isbuuc garoon ka maqnaanaya marka war xun bay u tahay qoliyaha kan runtii waxaan la filayn Ilaahay February uu kooxda ka maqnaado waa cala calaya tababarihii kooxda Eddie Howe wuxuu leeyahay suuqina waa xeerka dhaqaalaha nahaya waxa ma heli karno haddana rag badan baa ka dhaawacan sida Nick Pope oo gool haya Joe Willock Harvey Barnes Matty Target Jock Murphy Colin Wilson wariyaha wacid wariyaha Man City cid cid way idin jabayeen wariyaha cid way idin jabayeen dad ka faa'iideysan kartaan todobaadkan iyo habeenba ka faa'iideysan kartaan walaw baro naclaabo yahay Tottenham oo jaba jaba halka yaani intay la ciyaareen oo isdeeyni way ka hoos bixin karaan baa ku dhigtay baro nuska naclaabo yahay oo isla markaa Tottenham waa beelaysan tahayna islaayn wal dhaafi kara yaa Man City ku dhigtay runtii marka kuwan hadda waa beelaysan yaani banaanka yaalana kula dad ka faa'iideysan kartaan ciday waka Jolinto markaa si sagayn kasoo isaga waa waa waran gelyo weyn waan xoog weyn waan laakiin wax sasmaayo sigaa 23 ciyaaro 3 gool bisbuu dhaliyay wuxuuna caawiyay 4 gool buu caawiyay runtii yaa marka aad fiiriso Joelinton marka City ma kuwa Newcastle pressure ba saar ayaan tan jugta lagu haya 9aad bay joogan horyaalka 12 dhibcood bay ayaa u jiraan 4 sare runtii
رسالتي حن بي وين قد بي لا إيمانيين مركب وان سجنا باب غوارديولا وحي وكير هذا عيارها كا طب برو مركب عبيري محل داي كوحدان هايدي هاوي سوق ما قال يكرنوا يري بروبلم بعد نجاح السوق هيك دخله لكن استيلو هاي ورك شيء يعني سعودي هو رونالد حتى السوق هذا كران بيزيما السوق هذا كران يو ركله هو وين ما دام كوحدان قليا كلو أي ولا ليين والشيخ محمد وحكى لي هي الجيران السعودية خلاص ويك أما حسين كرام ولا ينوتي لكن ما بدنا رونالد إن بيزيم واحد سكيري كرام واقع حتى سعود ما يروح لويديي حدي سولانك يا عيني أي لوري غيان ما ده حكرت وشيسك سولانك وانك سعود جدا بيمكت هاي نقضي حد جا أوقف يعني بيشا بريمير ليج بيشا الصورة في مركو لح عيارات عياري لح جول للي الأفر جول أي جارين أفر جول جاري تيم كسبان مود ولا بحد رجوك كجرونتي نيكا وحيرو ما خاذا كرن يا wa suurta gal ma hanbuurniga qaadashadiis ma fuluuda ya xaaladda dhaqaale marka la fiiriyo leeyuntii halka tababarimada loo doortay ninka raado Unai Emery ninkaasina waa kacsan yahay kor Aston Villa sanadkan uu ka dhigo weynka oo wali hari la runtii marka waan sugnaa kulay ciyaarta waa ciyaar weyn sidii Saudi Arabia waxay soo galaysay goolashii ay Torre 2012 uu ka dhaliyay kooxda Newcastle laba gool bay ahay mid uu banaanka toogtay mid kale ya yaa Torre maru meeshan wuxuu ka ahaa Messi Ronaldo buu ka ahaa Manchester United xilliga ka يا حل هذا وحصوم رياي توري وكل كيس وكحنا يخذ دكور محام ناس تياي تور اللي شليس أوهم بليويس أو يعني رالي نقد نودي وبيحين عنا سبعة ور مرياي مروح الصوم مري منسك عقاب جل حتى محاري اللي شدوا أوهم بليويس إنك صوب عشان تير وصها لكن مان سيتي وحقوق قبطي قولش وكل دري ورني مهم بودات كل سكسر سجري مركب حي ليه مرنا مدى اللي سنكر تبيلين قولش هسلي مهم من أبوها هايام عنا markii man city macnaha laba kooxood noodi Newcastle ka dhalay oo labada gool ka dhalay waa sanadkii soo afjareen goolisiga horyaalkoodii horyaal aantoodii tan 1968 iyo horyaal ugu dambeeyay marka waka marka situation-kan nin uu istaagay baa Roman City si marka man city sanadkan ay 4 u rajeyso waa inta dadkan ay boorka iska jafta oo Newcastle dhaafaan laakiin ku foo kale si saga qaybta labaad baa la galay waa marka tijaabada waxa uu muxuu inta ka dambeeyay qayb laad ma jirto marba January joogto February March ala kadib horeyay April meeyo wal baldugo macnaa soo June ciyaaraha loo socdaa America Copa America iyo Euro loo socdaa marka kulli Manchester One marka iyadu waxay ku xariifsan tahay qaybta loo dhaxlay ciyaareedka wajiga cusub bay leeyahay jireen soo inta jeer ay horeyalku qaaday Man City tirada ugu badan xilligaana ku hoggaaminayeen hayn bandhigay waqtigan la yimaadaan bay horeyalku qaadi jireen marka waka waynu sugnaa waxay la yimaadaan runtii war waka derbiga weyne marka waka xaaladu halkaabay marayaan kullay wararka kalena Chelsea oo kale in kunku tudaadkan still waka maqnaanaya baa leey runtii laakiin waxaan arkay inuu soo laabanayaan rag qaar baa tobarnaya sida Jirwalki dhaawac badnaa ya dhaawac lihi Jirwal ahaaba isna ma taqaan runtii iyo isbuddishaali iyo jago mekaba tobarka buux lagu arkay marka jelsi xaaladeedu waa ka xilli jelsi lay qasab bay ku tahay wariyahan inay hadaba bishan helaan saacadii ugu dambeeyay waxa la xirnay ninka 400 milyan ku qiimeysan Ivan Ferguson oo u ciyaara kooxda Brighton war baa sheegay mid ah inay jelsi isku dayso ninka inay qaataan bishan laakiin waa inay yarruti dad dii doonin waa la qabsi u baahan yahay waa kulli Brighton waa ka baxaya laakiin koox weyn jelsi oo kale Brighton baa fuulaya laakiin in la helay jaba wa Brighton muqtaxu jawayaan boqol in kas ku taageen marka jirsu waxa leeyahay oo Zeman Ivan Toney imi kuma qaadan karaan waxay noqon doontaa haday qaadanayaan xagaga soo socda bay qaadan doonaan oo nimankaas boqol boqol bay ku fadhiyaan balse jirsu wuxuu u baahan tahay rag ay ku moodmoodaan seasonkan Somali with Mirsbar ayaa ka badisay tobar wuxuu yiri ya ma dhali karaan goolki baa dib nagu ahuru micnaa afkor dilaa kuma ni huru micnaa mar badax xil ciyaareedkan waxaan u badin wayni wuri oo guuleysan wayni wuri sababtina goolka gool aan dhalin buru micnaa marka Chelsea raga weynka ma heli karaan baad leeyahay runtii lacag badan u baahan laakiin ugu yaraan rag bay isku dhuujin karaan Flahovic oo kale iyo Jones ay diidan tahay waxa isku dayi karaan baad leeyahay inaan waxa jira goolaliyaha labaad ee horyaalka Portugal ugu goolasho badan 11 dhaliyay 15 ciyaarood waa ciyaartoy Lisbon oo ciyaara oo leeyahay Victor leeyahay weeyaa runtii waa ka Santiago Jimenez oo kale final uu ciyaaro kale waa wiilka Argentina iska diiday Mexico doortay weeyaan waa nin aad u halis badan oo dhalis badan Moyer oo la daarsan doonaysa ka tiifuu ciyaara Solanke hadda baan mud ciyaara hadda toodka loo dirtay ugu yani bishii la soo raad xidigu ugu fiicnaa Ivan Toney hatta bal hadday fi fiirin karaan baan leeyahay runtii oo xaqaq laysan lagu qaadi karo Greece oo kale waniga suudgaas iska antum tidoo gol real ku dhaliyay marka Ozemhen ilaa kii wuxuu badan taaba leeyahay runtii
inay noqdoran xagga dambe iyo ninka raado kale Tony balse wiilkan yar hadda Brighton u ciyaara 6 gool buu dhaliyay season kan waxna ma nu caawin runtii wax weeyaan isaga hadda inuu hore ka duulayo ya ba ma la sheegi jelsi ninka sidoo kale aad ku doonayso Ozemhen iyana ay aad u xiisineysan Madrid u xiisineysan runtii balan bii buu yaabaa runtii hadii arinka Mbappe ay ku guuldareysaa marka la ninkan bay doonayso sidoo kale halan ba liiska ugu jira waa ka xilli sidoo kale Ten Hag ninka liraado la sheegay ya in hadda uu ku yahay Manchester nin tijaabo ku maraya tijaabo buu ku yahay Manchester sidoo ninka madaxweynaha cusub uu yimaado kooxda tan iyo season intuu ka dhamaanayo waa in natiijada Manchester uu dib u soo celiyaa balan hadii kale ninkan xilkiisa buu ku wariyay balan runtii oo yaani waa xilka laga xaybinay marka tan iyo markuu ninkan yimaaday kooxda Ten Hag isha lagu hayaa oo waxaa la fiirinayaa hadduu ka baxsan karo season kan isu daadin karo laakiin hadduu natiijadu wali si xun ku sii wadaa balan runtii in la ciirin karo ayaa la filayaa tabruu hadda wuxuu hanba wanaag u rajeeyay ninkii isdagaaleen ee ka diiday Israel gali ee Jadon Sancho wuxuu waxaan u rajeynayaa wuxuu macnaa inuu wanaag halka ku sameeyo ya nasiib fiican baan rajeynayaa wuxuu macnaa oo halka guuleysto Borussia Dortmund markaas uu Saudi Arabia uu tobaranay halkaasna uu ku tilmaamay inuu yahay gurigiisa uu ku tilmaamay runtii ya marka waka Barcelona waxaa la sheegay in ay filayso dalab 100 milyan inuu ka iman doono kooxda Bayern Munich siisaka soo socda oo ay ku doonayaan Ronaldo Araujo marka Barcelona xaalad dhaqaalaha haysta deeqo mid ay ruuxaan filaya wuxuu macnaa in 100 milyan dalab uu Bayern Munich ka iman doono Araujo ay ku rabaan marka Barcelona dhaqaalaha daray iska haysta waxaa laga yaabaa xataa in ninku ay iska iibiyaan laakiin shaag wada diyaaba leh difaaciisa birta ah inuu iibiyo kaas wadaadkan marka la ogta kalaas marka la ciyaarayo finish isaga wal isku imtixaamayo way dagaalamo way isla ciyaaraan xilli 4 sano ka hor Madrid ya maan ya todobaadkan oo kale Federico Valverde Morata oo u socda gool in Madrid ka dhaliyo ya uu ninka muharantiyay Rosa ku qaatay xilli fiican dad badan way maana xilli Rosas waxa uu habay leen runtii Rosa fiican buu habay xilli fiican buu qaatay yaani ku qaatay haddii ninka day lahaa warar bay baashu ka yeelay laakiin badiisa koobi ka qaaday Madrid xariifiyo wayaan sideedii final ugu dambeeyay labadaan ciyaareen Barcelona Madrid waxaas la ciyaaray haddana lix ka mid ah Real Madrid baa ku qaaday laakiin sanad hore iyaga laga qaaday Barca qaaday waa ka waliba ciyaaruhu iyana waxa ku jira waqtiga kan Liverpool laacibka u ciyaar kart Jones waxa leeyahay waa mid ka mid ah ciyaartooga unrated ka ah ee aan la buubuurin laakiin wax badan qabanaya yaani wiilkan waxa leeyahay tolob kulan wuxuu ku tilmaamay waqtigan wiilkan ciyaartu gool ku bareejiyay Man United Fulham xidigu fiican ciyaarta loo doortay isaga wiilkan wuxuu ku tilmaamayaa super super important inuu kooxdiisu yahay yaani muhiim buu timki ka yahay wiilkan marka waxa leeyahay hadii Southgate xoogaa ay naxariis ku dambeeyso waa inuu kor Jones fiiriyaa balan runtii yaani wax badan wiilkan yaani euro soo socda waa inuu wiilkan fiiriyaa balan macnaha uu xulka ku darsadaa hadda ninkan waxa la bunbuuni waa nin wacdaro iyo wax hayba balan runtii kolobnatoodkan cawanda ku tuuray wiilkan xitaa waa ninka ugu fiican ciyaarta loo doortay kulanka la soo dhaafay waa ninka la qaaday kulanka jirada championshipka euro la soo dhaafay ingiriiska kulanka jirada la qaaday England marka waxa la yidhi ninka wuxuu qalmaa in xulka England looga waco laakiin waa dadka aan la bunbuunina waa ka xilli Magalister isna loo doortay goolka bisha December ya isagu ki fulham ku dhalinay baasna loo doortay gool cammadan buu ahaa balan runtii waa ka Saudiga waxaa laga baqayaa waayilada Ronaldo iyo Benzema iyo waxa hadda kadib wixii ta ka dambay waayilada inaan loo soo gadan hadii ba ku aan bal la saarin Saudiga waxay arkayaan ciyaartooda waayilnimo inay ku keenaan dhaqaale badan kaga baxo bay haddana dhaawac iyo waska baxa ay keenayaan hadda Henderson inuu laabtu dooniya Neymar hadda waa dhaawacan yahay Benzema pom fiican kuma hayso Cristiano ku shaqulaynaya meesha marka Saudiga markaan waxay rabaan inay kordhiyaan tirada daayarka ay keenayaan ilaa daayar hadda dii la keeno la tijir dii la keeno ilaa waqti dheer uu ka ciyaaraya laakiin odayaasha hadda lagu soo wada qaatay kale ayaga dhan waxa weeyaan waa xilli dambe marayaan da'doodu min mid kasta hal ama laba san kadib waa ka tagay wiilka ka duqay ciyaar hadan marka 12 bilood ugu dambeeyay 700 milyan dhaqaale baa kaga baxay Saudi ragaan waa weyn marka heshiisku meeshii laga keenay lahaa hebel le laga raaci lahaa nin weyna oo da'a markaan dhalinyarta ay doonayaan baale in loo qaato halka Saudi marka dhalinta yar yar ee kooxaha Premier League iyo kooxaha kale loo soo socda markaa waa ka markaan ajendada suuqa way bedelayaan baale runtii taana waa ta kulay Ronaldo waa sugnaa runtii haddii sanadka hadana marka ku guuleysan doono goolinta Saudi ga waa ninka kaliya taariikh isku soo qaaday goolinnada Premier League iyo Serie League iyo Serie A isku soo qaaday buu ahaa waa sugnaa hadduu Pro League-na ku darsan doono sanadka kan runtii taasna waa ta kulay Arsenal kale waxaan arkayaa inay wacayaan Marquinhoski
يا أيوة ما هذا كم قناة يقوى إلى هاي نجرب كعياري نايس بوجرا مركو حويان أرسنال حقا حلب يوار كيس ما دام هو حين وقادن كرين وحرك نقاله وقابنا يو نكان يقوى ما هو كدرن إن سوء اليوم بيورك شيء يان الله فيليا ورك حسن هو جرا أرسنال رك بخار ما قادن كران هذا حالة داك عمريان وبعين عياري لا صرف توا هالكري عيار بيبديان روتي وحقو سكر عيارو برامشيدو وقادن تان نبتقري